qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo la yaab leh, sida warkan inoogu eegiyo wariyahayga Cabdisamed Cali Jaraf. Xirfadaha kala duwan ee ku abuuran qofka bini'aadamka waa kuwo tiro badan. Qof kastaana waxa uu leeyahay hibo gaar ah, taasi oo Ilaahay siiyey, isla markaana uu kaga duwan yahay dadka intooda kale. Halkani waa munaasabad uu qabsanayay mid ka mid ah dugsiyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Dugsigan oo noociisu ku cusub yahay geyiga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidu degto labadaba. Munaasabadani waxaa kaliya ay kulmisay arday wax ka barata dugsi iyo sidoo kale macallimiinta dugsigaasi iyo waliba waalidiinta. Ma ahayn munaasabad ay ka muuqdaan madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hase ahaatee waxay ahayd munaasabad mudnaanta la siiyey waalidka ardayda dhigata dugsigani. Haddaba munaasabadani oo ahayd munaasabad ka duwan munaasabadaha kale ee ay qabtaan dugsiyada dalka, ayaa ardayda kala duwan wax ka barata dugsigani waxay ku soo bandhigayeen arrimo cajiiba, kuwaasi oo laga yaabo inaad la yaabto. Kulli bidid waxa tahay isbaar ayaa siga gelinaya, isbaarkaas ayaa doonaya siga geliyo, kabaraka ku hayo ayaa doonaya ku qaado. Waxaan oo xirfadan daraasis gareeyay waa hibo Ilaahay siiyey sankaagu kale maaha, sankaygu kale maaha oo kala duwan yahay. Waa hibo isaga u gaar ah ee kamaradda, waa hibo isaga u gaar ah isticmaalaya. Maasha Allah. Wuxuu xareeyay musbaarka dheera waa kisan sanku ku xareeyay, waa hibo Ilaahay isaga siiyey. Maaha qofka bini'aadamka ee wax ruuxa ee heli karo, laakiin waa taalantiisa, hibadiisa Ilaahay siiyey. Qof kastana hib uu leeyahay. Waa arkaysaan sankiisii wuxuu galay karti. Maasha Allah. Halloo istaago loo saabiy ardayga, halloo istaago, halloo istaago loo saabiy. Maasha Allah. waxay igu kalifay inaan sameeyo kriimkan ama xamaamsiidkan. Markaan yaraanugu da'diida horta ay aad ku yareed, hablahaygiiga waaweyn iyo kuwaagayga yaryarba way iga timanaa dheeraayn, yow iga yaryarba iga timanaa dheeraayn, anaa qoyska uga tima gaagaabna. Markaas waxay igu jiri sidoo kale hadiila waxaan ka sameeyay wax ku jirta toon iyo basal. Toontiyo basashu timaha waa lii marin jiray si ay iguna dheeraadaan, oo dee in timaha igu yari dhaadheeri sidoo hore dhaadhaan waxaa igu marin jiray si ay iguna dheeraadaan, oo dee bal aan iyo soo gaadho xataa islaamaha jaarka igu odhan jiray markii igu dacaydin jiray utiyareena timaha laga habaarayba. Macalin Cabdi Fataax Cabdillaahi oo Cabdi waa aasaasaha iyo sidoo kale maamulaha dugsigan waxa uu ka sheekeynayaa muhiimadda ay leedahay in qof kasta uu ka faa'iidaysto awoodda uu Ilaahay geliyey. ujeedadan waa aasaasay waxay tahay isbeddel, inaan soo saaro dad noloshooda isbeddel ku samayn kara, mustaqbalkooda isbeddel ku samayn kara, qoysaskooda isbeddel ku samayn kara. Maantana aad baan u faraxsanahay inaan ku dhawaaqo ururkii isbeddelka sameyn lahaa.
معهدكن وحنا أساسي 2017 وحن كوني نغافة إن السويدين محايل وحن برامين محايا قوان في نوبة الولي صوت وحن برامين عن حيثك المعهد صوت وحن برامين عن حيثك عبد السمد علي احمد تلفيشن كبدعس هرجيسا وهاك داود يال ولي وربحين تواي نوتا لايا بلاينوغ ندن كاسي يقوال كاك جبيلي يدد وينها كالدوان يكور داقن مقارا داك جبيلي واركتيا كالدوان كاليبتاي اسفهان لان تكاد حساس الدحدة حسب قران يكو عدن دورشون ينكا قلياشا ديگان كي يوكيلا دا واركان وحي نوفا فاين يوري هايقا اسمان عبد البدي كدي مرا صوتي تمي مدايا حسبية قرن كجمهورية الصومالي لاوحي ودوي كيمو تنبيي لها يان كلما قوني قونيا إكستو مرك قار أو حسبي قوضاني جيس وكتاقنا رماها قار سكستو بها تيدد وينا أخونا قرن مقالة قبل يقودي هيدا أيا تي فيقا بطع صوحة ويحكا ويدي فالحالة دو تنبيي سي معلومها أن حسبية دو كالتاقنا يان وحا يكي قبان وحا نهد اللي دي كبدا صداتا فبنام كوميشن كلا اللي كديا الاسباب كرتاي هديا ين أركن كاسو هذا لا يك كهنن حويان مدحوينان ما أنت شو هذا هديا شيء لا نشري سيدي دنيا إيو حلو بدكوا مركا يستجو حلو بعدين ما دام ومدحويني قرن كياي إنه أركن كاتناس وكسمي أو شيء هذا أنا يسكت بكتو يستجو وطنك مدحوينا كا وديك أوكي نطلع كاستاو حورين شري وهذه شيء كدودي شري سيدان يسدين وحو جيران او ساسي قالد كو جيران وانا لاغا قبل جيران سيدي مدحويهيشي كا ريسمين جيران سمي وان قلنا اسمي وطنينا او تناسو حنفتي دورشاد اديغو الىالينيا وحياه بدن وين هوشا يدا سي فيعانو كسبخد فكر كا حاد كا قبتا ارمها حسبيدا وحان كا قبا لبا حسبي هلكا اسكو راعان بان معترفه وحنا وناغسان رنتي وطن كان ان لو تراق اي اد قرح بدن حسبي وطني وحن لاي حكيت وصعتها حادونيسا ها قدر لما حنوها لانه قدرات هذه والله يدين قدر والله يدين كيال حكومة دوي قادتك ايو حسبي كلام عارض كي كولمبيت كي وين عدبه وقاتك ما انتنا ماذا شيدي بادوغا بحضي حكيت وصعتها حك محادو تشيدا مولي ما انكران لك هذا صعتان فرتك وكوشر ثم ما انكران بل بلناك إذا سوتها أقو موقف قاعد عدايو واحد ربطت شيئا أمد وحق شيئا كل بقية ذاك سوى ورين كل بقية تبدينا أمرنا ما بدأ آقا إيا هدف قاقا إياو شيئتد عدلي ذي حقا ذو صعطة عدايو لما يستر بسم الله الرحمن الرحيم أنا بقى كمي ذا بدوينا هريك بلي واحد حقا دور يعني كده يفتر رقيقا وصاف سن كلاكيغا كلاكاين حسبي ذا قرن وكان قال لنا حسب إذا قرن كوا حوي مدحينها هي كم مسؤولة صدق حسب إذا ما تقول سوء فريق وحكى استوى تناس ولا أو سم أو تناس ولا باي إنه مدحينه وسمعيه أيام أيام قدر من مدحينه سقو أنا جو كل مياه أنا ما أحب قيني دور شدة عدنا حتى لو أركين تبغى تجينا أنا جي عيب أيام نقط كم مدحينه كل ما كبرنا ما سيد ورانا هذا أنا مدحين مركها تناس واستوى سمع قلنا arriman xisbiga qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan maran yarto xisbiga qaranka markii hore ee jir dhaawadeen isku dhawaadeen asaaate wax weeyaan wixii la isla eegay waa la isla wax weeyo oo islaaf kartay in labada xubnood ee waxaan commission-ka noogu daray ilaa xisbiga qaranka ee mucaaradka ilaahay inuu loogu daray haddana waxaan moodaa inuu wadan wali hadda uu wax ku u dhagtaagin wax weeyo uu ka dib uga fureenayo oo wax weyn doorashadii wax weyn dib uga wadhacay taasi oo wax weeyaan arkiisu noqon qadacad iyo wax weeyaan waanu arka waan ka leexsanahay marka waxaan malaynayaa haday arkaas ay ku socon waayaan inay jamhuuriyadda Soomaaliland wax weeyaan ayu tashan doonto oo wax weeyaan ay labada xisbiga kale qaran doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka qoon doonaan halo xisbiga wadanna waxaan leenahay waan wax weeyaan cabdiraxmaan oo waxa doonaysa wadankan inuu xubin ka noqoto madama madaxweynaha ku hamiyeysay inaad ummada kala qaado taqoomada kulba waxa weeyaan waxaan suuxinay ka hirgelin inaad ummada uga tagto maaha ee waxa weeyaan oo ummada ku soo dhex turto maaha ee shalay toolaha waxa weeyaan waxa doonta sameeyay oo waxa doonta ku hadlaysay maanta la ka qaadan mayno oo lahayd waxa weeyaan xukuumada doorashada qabalna maanta laga aqbali maayo inaad tiraahdo doorashadii waxay ka socon lahayd xisbiyada war maanta waxa weeyaan adeeg ku taagantahay doorashada waxaan kula talinaynaa xisbiga wadani waxaan kula talinaynaa inay doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto fikirka labada xisbina ay qaataan iyo nusoo jeedin la xisbiga wadani si kastaba ha ahaatee waxa ay dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u dhagtaagayaan halka ay ku dambeyso muranka xisbiyadu inkastoo ay
كنيت سيهين لبعض الحسبية كل مية يو أو موقف مدرسين كتاعن قبضة الدورة شوين كصومالي لان إسوس صعدة وبدأ مقبلة بتعس قدها مجال الجبلي xildhibaan Abubakar Gool oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta mar u la hadlay muqbahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV waxa uu ka hadlay miisaaniyadii dhawaan la saxiyay ee qaranka bal doorka ay ku leeyihiin bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal ee magaalada Buurama warkani sida uu mar labaad inoogu faahfaahinayo wariyaha Jamaal Umar Tubeec xildhibaan Abubakar Gool oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ahna xildhibaanada laga soo doortay gobolkani Awdal oo qaar kamid ah warfidiyada kula hadlay gudaha magaalada Buurama ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyada sanadkan oo ay dhawaan ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland asoo saluug baan ay ka muujiyeen dadka ku dhaqan gobolkani Awdal ugu horeen isagoo arintaas ka hadlaya waxa uu sheegay kama hooseeyso inay ka akhriso muyaan kulinta dhalinyaro way maneeyaan xaaladu way maneeyaan culaysi badan baa dalka Soomaaliland marba xaalad bay taagantahay maanta anagu horta xaaladda guud ee Soomaaliland maanta xaalad cusub baa la soo dirsay isbeddel guud oo jaharasho ah jira oo ku yimid isbeddel in dawladuhu jaharashaan ahayn wajji guud oo ayaa ka socda marka nuxurkuna waxa weeye marna qadeed guud baa la joogaa marna gobolahan xaaladda maskaxdaydu waxa taagnayn barba guud ee Soomaaliland oo ah de xaaladaha iyo durfaha isbedelay dhaqaalaha sanadkii dhawayd isdhimayo kulayta kama hooseeyso sidii awl baahan jiray goboladu waxaan ognahay boqolkiiba hadii jeer in lagu isticmaalo de en dakhliga dalka soo baxa boqolkiiba 90 tiro ku dhow oo waxaa lagu isticmaalo waa hargeys dakhliga nuu aad buu yiri taasina wax u baahantay wax la daadijo waa horta gobolada dhana la qabo ummata gobolan soo karna maanta miisaanadu gobolkaas ka miisaanad gobolkaas ka miisaanad badan horta waa yartahay laakiin waqtigan soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allah jidka la bilaabaya ee umka jidki kale waa gabo gabo kala bilaabaya wax weeyaan wasiilac iyo ila siilac ila Buurama jidka la bilaabaya ee madaxweynuhu soo balan qaaday Soomaaliland Muusebiix Cabdi markan waxyaalo badan eegney markan xaaladaha guud eegney markan isdinkii eegney wax culays oo horta guud oo waxyaalaha ka hadalna waa jiraan laakiin waxyaalo guud oo aan saarnay oo xildhibaanada gobolka Awdal gaar ah u saareen diirkaasi waa ku jiraa meelo waa ku jiraan laakiin wax ku filan iyo wax u dhowna ma aha gobolka Awdal baahidiisa laakiin waa wax gobolada oo dhan la wadaagno waa wax insha Allah aan rajaynaynaa inay barito noqon doonto waxna ahmiyadda badan saarnay maadaama ahmiyadda ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan loo soo raray jidka Buuramatu juuti rajif aanay leedahay waxa ugu mustaqbal wanaagsan ee de u haraya ummada ama raadka ka wada muuqanaya dadweynaha gobolka Raawdo ama dadweynaha reer Soomaaliland banu u yahay awoodda badan halka madaxweynuhu balan qaaday waxaan culayskii uga dhignay maadaama jidka soo socdo lana blaabayo waxa kale waa waqti kulliita waxna waa ku jirjiraan oo mamarna laakiin awoodda ugu badan halkaas la saaraya maadaama adii awoodii ugu badnayd iyo dakhligii ugu badnayd iyo hawshii ugu badnayd ba jidkan in loo soo guro laga yaabo dhawaan madaxiisina la sii bilaabay hay'adii asirta sii bilowday ee shidaaladii waxna laga sii bixiyay haddana hawshii lagu jiro dikulita mamarna baan maleynayaa xildhibaanka oo wax laga weydiiyay in miisaaniyada sanadkan oo ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland in duudub lagu ansixiyay ayaa waxa uu ku jawaabay nin baray buu leeyahay reygiis xildhibaanku isaga oo xora nin buu meel buu wax ka yeegaa kuwaas in reey uu uga yeegaa ayaga oo halka ka yeegay marka laakiin anigu reey ahaan waxaan taaganahay kulliita wax dhamaystir maaha oo boqolkiiba boqol ma odhan karo miisaanadu waa boqolkiiba boqol laakiin haddana oo duruufteeni iyo dhaqaaleyni waxna waa wax horta miisaanadana sheegayna waa wax company isticmaalo ama shaqsi isticmaalo marka la eego laakiin haddana kulliita oo ma odhan karo boqolkiiba boqol laakiin haddana duruufaha iyo xaaladaha nagu xeeranaya marka la eego waxaan haynaba anu raygayga kulliita oo boqolkiiba boqol waa perfect malihi laakiin haddana anu kulliita xildhibaankaas isaga riisiga ana reygaygan qaba waana laga doodo doodahan hadii la eego waxa laga saaray waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee cashuurii la kordhiyay waayo dadkay taabanayaan shicibkay taabanayaan dhammaantood waa laga joojiyay
هدي وحي لقى صار يومي سنة دي كلتها وحلوانة بدي دودن ساس وعودين كاسنا فكر كيسة سقى قبى عكر مر وحلا قوي دي عري ما هلا حلي رادين عسى من قيب سقى وأي شيء كان حلي بانا دا قلها وكيلا دا سومال لاني كسو شيء دا قبل كان يعوضل إن يس عسليان هدي وحلا قبى وايو تبشدو ده ولنا أي تاجن تهي عبش داسي أي وحى وشيء جاي حلي بانا دو دي قبل كود البوه كل كي وحلي بانا دا دورتن قبل كاودل هو شا كلي تلور جره رونو خاضي وا أنا وكلدا يوم وح كسب حين ما ود شعب كرئة أو ضل وح إدريم يعني كهلا يعني فكر كوجي علوش تدقو حيا ما دام أنا وكل ورنا هاي قرن كسو ملن أمبر أنا وكوادرني كل تهاوش هسنا واسع طها كل تلوان كل توا نعدون تين لقى هلا مضت قبل شدوا كهلا أمر هذا كهلا الشخصية هذا أنا وكلدا يوم حمكي نكرر لكن أفكار ترئة أو ضل لما أنت تدقو حس أيوم بان كهلاني وجمال عمر تبع تلفزيونka caalamiga ee badacaas 24 TV magaalada Boorama isku duwa ciyaaraha ee gobolka Awdalna waxa uu maanta ka warbixiyay halka ay marayaan ciyaaraha heerka koowaad ee ka socday magaalada Boorama ee gobolka Awdal sida warkani oo faafasan noogu soo diray wariyaha Jamaal Umar Tubeey guddoomaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Saciid Daldal ayaa waxa uu ka warbixiyay habsami u socodka tartanka ciyaaraha ee kooxaha heerka koobaad oo ka socda gudaha magaalada Boorama isagoo nafarriin kala duwan u diray kooxaha sidoo kale taageerayaashooda ayaa waxa uu yiri kaan leenahay ama anuga gon leenahay waxa weeye markii hore waxaan qabanay koob Serbia Serbia waxaan ku kala xulaynay sidii ma aragtay aan maxay hadanay sodon kooxood oo haa ay dib u soo kala bix lahaayeen aan dan ugu gudbi lahaayeen ee koobka ee ma aragtay sareeyada marka aan qabano insha Allah biidmillaahi kariim ee maantana ama bishan sodonkeegina waxaan bilaawnay koobka sareeyada ha maalintii shanaad bu maanta ino socdaa wiigaas iska soo gaba gabo noqonaya hadii rabbi qadaro oo aan uga gudbi doono ee ma aragtay ee qaybti ee saddexaadan uga gudbi doono hadii Allah qadaro aan waxaan ma aragtay muhiimada aan leenahay waxa weeyaan adku ma aragtay dhalinyartaasi 12ka aan ma aragtay in kooxdaha ee sireedu si aan iyagana u kala xulno sidii ay ma aragtay in mustawahoogu halka uu maray aan u kala ogaano ka waxa hore u sii jiray oo ugu wareejay markii isdibii hore oo ka ma aragtay in xilka aan kala wareegayay in 12 kooxood oo sireeyo in 12 kooxood oo sireeya and then waxa ma aragtay 12ka kooxood kadarkay ku jiraan koob horo la qabtay ayay ku soo baxeen bahayd haddana waxa weeye 12ka kooxood terapiidi markaan qabanay 12ka kooxood atii kala ma aragtay ofnaantooda atii gashan baan leenahay hadii rabbi qadaro oo weeyney marka wax la xulayo ee ciyaaraha ma aragtay in la xulayo in ay dhacayso in ma aragtay ciyaari qaranka ee gobolada waxa laga xulaa sireeyada laga xulaa marka waxa weeye ragan u sii diyaarinayno oo aan ka dhixulan doonay noqonayaan ciyaarahaasi ee ma aragtay ee gobolada hadii rabbi qadaro haydanay ciyaartaygu badanaa isma khilaafaan marmarka qaar kood waxa dhacda taageerayaashu inay fowdayir wax sameeyaan taageerayaashina way galeen fara badan maanta waxayno yeelood arkaysan heer waxaan gaarnay sireeyada aan ku ma aragtay qabano ee maxay haydanay aan kamarado caalamka oo dhan u bandhigay ina waliba waa inuu marka aan taxadirkeegi la yimaado inaan ka ciyaartoyga ah waxa weeye aan adabtiisa iyo akhlaaqdiisa waxay ku xulantay maanta waxa daawanaya bulshooyinka caalamka oo dhan ba daawanaysa marka run ahaantii waxa aan mararka qaar ku dhacda in taageerayaashu ay yar sameeyaan fowdo qalada ah kuwaasna wacyigelin waxa uu ah maanta suu dadban iyo si toosan baan ugu sheegnay in maaragtay ciyaarahan dhalinyartan walaalihii ay suufan maaragtay wada ciyaarayaan iyaguna ay ku taageeraan hadal wanaagsan iyo subcad wanaagsan oo ay ku taageeraan inay balwadaha foosh xun galaan inay tahriib galaan inaan ku wacyi gelino sida ay muruqooga iyo maskaxdooda u dhisi lahaayeen inay nagala qayb qaataan oo waqtiyadaasan shirkadaha qaarkood imi ka sameeyeen ay dhalinyarta uga warhayaan ay kooxaha u soo diyaariyeen inay iyaga laftigoogu ganacsadayaashu mid walba oo maskaxdiisa ama ganacsigiisa ku daro inuu koox gacanta ku hayo oo u huro maaragtay maalkiisa iyo maskaxdiisaba waa Jamaal Umar Tubeey telefishiga caalamiga ee badacaas 24 TV magaalada Boorama Daawud yar waxa ina soo socota warbixin xiiso leh oo ku aadan guriga lagaga dhawaaqay Soomaaliland oo dayactir xoogan uu ka muuqdo iyadoo balanqaadiya kala dambeeyayna ay sheegayaan dayactir lagu sameyn doono balse aan soo qabta hadda dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay
wakiilka qaramada midoobay oo qabilsana dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo Soomaaliland 31 soo dhaweeyna kadib markii dawladda Soomaaliya ay ka cadhisay dalkeedasi. Warkani waxa mar labaad noo eegay wariyahaaga Umar Cabdi Umar. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ra'yigooda ka dhiibtay hadalkii shalay ka soo baxay dawladda Soomaaliland ee ay ku taageertay wakiilka qaramada midoobay ee Nicholas Haysam. Haddaba shacabiga reer Hargeysa aragtii kala duwan ayay ka dhiibteen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: dowlad madax bannaan baa u nahay, Soomaaliya waxba nagama gelin, waxaan taageersana qaramada midoobay. Sidaa weeye ra'yiga dadweynuhu, anaguba saasaan Soomaaliland ku taageersanahay. Runtii horta weli innaga Soomaaliland, jamhuuriyadda Soomaaliland weli lama aqoonsan oo caalamku ictiraaf caalami kama helin, maadaama aanay ka helin mandate-ka ninkan lagu soo magacaabo qaramada midoobay, wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya, weli dee kaarki Soomaaliya ayaan weli ku shaqaynaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee horta intaan layna ictiraafayo aynu noqonayno maxaan ku dhahdaa mid gaarkeenna laynoogu soo magacaabayo inaynu anba cambaarayno anba ammaano aniga ilama yar qumana baan odhan lahaa anigu. Waayo dee innaga magaca uu ku imanaya waxa weeye magaca Soomaaliya ku imanaya, magaca xogeyaha qaramada midoobay ku soo magacaabayo xogeyaha waxa weeye ku soo magacaabayo wakiilka waa magaca Soomaaliya. Magaca Soomaaliland kuma soo magacaabayo maadaama aanu magaca Soomaaliland ninkani ku imanahayn. waxaan anigu odhan lahaa dee waxay nooga yaallaaba haba yaraatee dee ma jirta baan odhan lahaa anuu muurta. waxaan u arkaa Soomaaliya danaheeday ka hadashay langsa innaka wax dhibaata madaxdeennu ninka isagaa kama ay sheegan xaalay warbaahinta markan daawanayay waxa la sheegay oo wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegtay in amuurta aad uga xun tahay. anuu waxaan ka mid ahay muwaadiniinta reer Soomaaliland, wixii madaxdu ka xun tahay haddaanu shacabka nahay dee anakunaanu ka xunnay anakan dee faa'iidu uguma jirto. wixii Soomaaliya faa'iido ugu jirto hadday iyagu eriyaan oo ay faa'iido u arki waayeen anaga wax dhibaato aan uma geysan. madaxaan fikirka hala qabaa, waxaan aaminsanahay hawsha Soomaaliya ama qaadacada ee Soomaaliya qaadacday odayga isaga ah nuclear Haysam ninka la dhaho inaad amuur ay ku degdegeen. waxaan rajaynayaa oo kale Soomaaliya hadday iyadu isku garan weyday danaheeda u garan weyday Soomaaliland danaheeda wax dhibaato uma geysan, wuxuuna ahaa nin shaqsi aad u fiican nabadda Soomaaliya iyo Soomaalilandba dee kolleba si wanaagsan u waday mada wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya. la rajaynayaa sanadka cusub insha allah in la bilaabo. waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga soo horjeednaa saxaafi qaramada midoobay wakiilka u fadhiya waayo sababo badan ayaa Soomaaliland iyo ka waday Soomaaliya heshiisyada dhexdhexaadigtii iyo qoola hadalkii. marka aad iyo aad baan hadaan nahay reer Soomaaliland uga soo jeednaa waqle safiirka laga ceyriyo shalay golaha baarlamaanka sare qeyn Soomaaliya. marka waxaan leenahay aad iyo aad baa looga xun yahay waayo waxyaaba badan buu ka waday Soomaaliland iyo Soomaaliya isku xirkooda iyo kunashakooda iyo walaahadalkooda berigi dhoweyd socday intaba dee meesha way kaga baxayaan. markaa qaramada midoobayna iyo dee waxay ugu badanay ka socotayna waxa weeyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dowladda iyo gacantoodu ku jiraan waa ciidamada jooga Soomaaliya qaramada midoobayna caawimo siiso iyo gacanta ku hayso weeyaan. markaa dee Soomaaliland waxay Soomaalida wax ku bamaada amba buur ahow amba buur ku tiirsanow marka waxaan malaynayaa iyadu ma isug baan filaya. Umar Cabdi Umar, warbaahinta badacas 24 TV, magaalada Hargeysa. waa hagaag daawadeela. haddana warbixin ka duwan qodobadaas aynu hore soo xusnay oo ku aadan gurigii laga dhawaaqay Soomaaliland oo weli uu ka muuqdo dayactir xoogani kadib markay xukuumadda u kala dambeeyay talada dalka ay ballan qaaday inay dayactir xoogan ku samayn doonaan gurigaasi. warkani waxay noo faahfaahinayay isla markaasina nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Nuux Maxamed Cabdi. 1999 waxay Soomaaliland xorriyadda kala soo noqotay dowladdii la isku oran jiray Soomaaliya oo ay midoobeen 1906. Soomaaliland waxaa dhidibada loogu taagay magaalada Burco 1998 May, oo calanka Soomaaliland laga tagay guriga lagaga dhawaaqay Soomaaliland ee ku yaalla magaalada Burco. haddaba gurigan lagaga dhawaaqay Soomaaliland ayaa ah mid aan ka helin wax daryeela gumadii kala duwanaa ee ka dhashay Soomaaliland tan iyo intii ay dib ula soo noqotay xorriyadeeda Soomaaliland. waxaana markii ugu horreysay xukuumaddii garwadeenka ka ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay sheegtay inay dhisayso iyo dayactir ku samaynayso gurigii lagaga dhawaaqay Soomaaliland. waxaana goob fogaaraa bulshada reer Soomaaliland kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii xilligaasi iyo qaar ka mid ah shirkadii qandaraaska la siiyey oo halkaasi ka hadlay. waxaana ka mid ah hadalladoodii sidatan waxaana jax construction hadii aan nahay waa si fiican baan u dhisi doonaa oo qurux badan
إن شاء الله تعالى إلى هنا ونقول لينيا ماشي يا قبتي يا قولي يلا قبل واقعي سومالا أو أنا رينوفيشن بينك سومالا تبغى هباين اسمه يلا ونكون كردين دولا سيعروتين يشيل كذا بينك فايدان دمانتين غير سومالا أنا ودم قبتي تاريخ جاهد وها أنا لا أنا دمانتين مبروك لقد يا ماشي إن اسمه ياشا جرينا سيدو ذا لقطة يعتروا ونقضان خصوص قارة وأنا وحبل اللي قبدلين على ضع ما على ما دخل الجارك آه يلا وحرد دانو تاريخ دي ورستاق سومال لأن هل كان يشوفنا أبناء إيري مش كوه بوراتا إلا قد يسو دانو تاسنا نقض دانتو نيل لغو أوري تاريخ الله صعب براو ما نتي لغو دواقي ورستاق سومال لأن سنو توي بشي شناد كون يسال بقوي ساشك إلا ما نتا إلا إنت سوأنا سبا هدو مدحوناها سومال لأن يترد أيو موسى بيحي عبدي أيو وحاو يمي قدها مقالد برعو وحانو من ميدو تغي مشاريع دي كالدوان يكسو عطا قدها مقالد برعو ولوانو بوقنين قوبتي لغاقدا واقي مدح بنانيدا سومالي لان وادو ضيعان انت بادن ودامدا دونيدا دالكستا وحولي يهي قوب تاريخيا واهميل قار لويلة اليو اما بلشادة كالدوان اكي ما دادافاها كالدوان دونيدا ايو دالحيستغان قريغان لغاقدا واقي مدح بنانيدا سومالي لان ايا احميد اي كم موقاتو ضيع ادو باني ولو انك بادن صدح جير اي حكومة دا سومالي لان صوب بندكتاي ان لديسا يو تاسنا ما يشور تجلين قدوميها دلنيارة دا حسب قوطان يا قوبل كتر دير عبد الرساق سوغال ايا دنكي سايسنا كهاللي دا يعتر لاان تايسة تقرغي لغاقا دا واقاي سومالي لان سوغو عرماان كهاللينا واحو يوليساتان حسوسي نا حكومة دا سومالي لان وي اللو دي كل انو وحنوران كرا حكومة دا سومالي لان وي اللو دي واني هاقراتاي تامر كالغا يمادو صدح تير أيام فيلايا إن حارة هاي قدراس كذي لبيحي قدراس تيمو أنا كرنا ما أنت قدراس حارة هاي ماشي لغو بيحي أو ما أنت ماشي دي بهمين لغو سماين أيو أيام لقدر سه وحنا كرا وبربي سر مربع عيد صوت ديار ستو ومربع عيد قادتو تاسنا وحنا أنا كرا وايا ندرنا هدينا هاي حسب قوتني آدي أدوان وقحنا هاي وح هلك هكذا عي أما وبربي سر كامر بوقفين صوت ديار ستو دنتي سمر كجارة أما ولعك تي قادتو ومحارة هذا ينسيدو دونه يلايو إن تاو حنوران كرا وار من النصيب دراء وحن كلو هلك كهلا لنا دي ما علم بما علم تقدم بايسا وحل قوران يا محارة هذا حرنت دبا الله دي سيا دبا الله هواين يا برا ساب كان برا ساب كي كوري برا ساب كان عيد كستا أنو دمان حكومة سومال لان أطيت هاي مدحوينه أطيت هاي قلايال محارة هذا دمان تودون قوة محارة هذا عم بارين يا إلى حرنت إني عين كهاتو إن تا مركا لقي ما دو مدحوين موسى بيحي إيو حكومة ديسة وحان أوران كرا إنا يدى اللبتر كيدو أي آدو حاك رطيو دي أمانتا ميسانية دي لا أسيحي آنا يكو تيرين حارون تاني تاسنا وحان أوران كرا وميدا ياندرا سيكاستابها نقطي حكومة دا سومال لان أيان إلا إياهاتا واحد اسماء يدى يعترتون أو سمينين كوريغي لغاقدا واقي سومالي لان وكو دا يعان قدها مغاردة برعو ونوح محمد عبدي ودعستوني فور تيفي مغاردة برعو baarlamaanka maamulka Puntland waxay maanta doorteen gudoomiye cusub oo hoggaamin doona baarlamaanka maamulkaasi sida warkani inoogu yeegay wariyahaaga Umar Cabdi Umar doorashada baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ka dhacday magaalada Garoowe wareegii hore doorashada waxaa 73 cod helay Cabdi Xakiin Maxamed Axmed Doobo Daareed halka Cabdi Jamaal Ismaan Maxamedna uu helay 15 cod sidoo kale Abwaan Cabdi Rashiid Jibrilna uu helay 5 cod oo kaliya sidaas waxa wareega labaad ugu soo gudbay Cabdi Xakiin Doobo Daareed iyo Cabdi Jamaal Ismaan hase ahaatee wareegii labaad ayaa Cabdi Xakiin Maxamed Axmed waxa uu ku guuleystay 34 cod halka Cabdi Jamaal Ismaanna uu helay 3 labaatan cod sidaasna waxay guusha ku raacday Cabdi Xakiin Maxamed Axmed Doobo Daareed oo loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland hadaba Cabdi Xakiin oo goobtaasi ka hadlay kadib markii lagu dhawaaqay guushiisa ayaa waxa hadaladiisi kamid ahaa aan magacaygu waa Cabdi Xakiin Maxamed Axmed waxaan dhashay 1968 waxaan ahay xaasle caruurna leh dugsiga hoose dhexe sare waxaan kaga baxay gobolka Sanaa gaar ahaan degmada Ceergaabo waxaan ahay heer jaamacadeed oo ah culumta siyaasadda CV-gayga intaas baan ku urunayaa maadaama aanan haysanin waqti igu filan oo inaf ah oo 10 daqiiqo yahay waxaan uga gali doonaa insha Allah barnaamijkayga mudanayaal iyo murweyn maanta waa maalin taariikhi u ah dawladda iyo shacabka reer Puntland oo 22 sano jirsaday waxa maanta loo fadhiyaa doorashada gudoonka golaha wakiilada ee dawladda Puntland taasoo muujinaysa horumar iyo dawladnimo gaamirtay
waxaan hambalyadii ran iyo bogaadin u dirayaa golaha wakiilada cusub. Waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa daacad u ah dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa u taala shaqo adag iyo waxqabad badan. Waxaan aaminsanahay golaha wakiilada ee la soo xulay inay yihiin kuwa u qalma gudana kara waajibaadkooda shaqo, kana soo bixi kara xilka culus ee loo igmaday. Qofka waxba kalifa sababtay u kaliftay inaan isu sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxa ay u kalifay inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markii aan arkay in goluhu u baahan yahay hoggaamiye daacad ah, ku sifaysan alle kacabsi, wadaniyad, aqoon, hufnaan, xilgudasho, dareemina kara culayska ay mas-uuliyadi leedahay, kana shaqayn kara midnimada baarlamaanka, una fududayn kara xubnaha baarlamaanka gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, isla markaana sumcad, sharaf iyo ixtiraam ku dhex leh bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba. Markii aan arkay in goluhu u baahan yahay qof hormuud u noqda ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka u yaalla, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay la xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay midnimo, wadatashi, sinaan iyo furfurnaan, markii aan tixgeliyey codsigii iyo rabitaankii shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba, markii aan la tashaday cuqaasha, salaadiinta, aqoonyahanka iyo dhallinyarada rag iyo dumarba, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay dhammaan sifooyinka kor ku xusan ee looga baahan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan aaminsanahay inaan xoogaal u ahay khibradna aan u leeyahay hawlaha shaqo ee looga baahan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Yoolka aan higsanayo, yoolka ee koowaad oo aad gaadhaa wuxuu calaamad u yahay kaaga labaad bilaabistiisa. Yoolkaygu, halkaas si fiican u dhageysto, yoolkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya sharciga, lana xisaabtamaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, una taagan shaqaynta danaha ummadda Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, una horseeda horumar tayo wanaagsan leh. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badcas 24 TV, magaalada Hargeysa. Dawadayaal, wararka leila haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saacada uu kadib ka hadlay guddoonka amaba guddoomiyaha ay doorteen golaha baarlamaanka ee maamulkiisa, isagoo markii ugu horreysay hambalyo u diray guddoomiyaha si cusub ay maanta yeesheen golaha wakiilada Puntland, isagoo intaasi ku lifaaqay inuu filayo guddoonka si cusub inay si hufan u gudan doonaan shaqooyinka loo igmaday. Waxaanu dhankan kale intaasi raaciyay inay dhowaan maamulka Puntland ka qabsoomi doonaan doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkiisaasi, oo uu sheegay inuu filayo islamarkaasina ay u qabsoomi doonaan sida ay doorashadani baarlamaanku u qabsoontay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ومن تاريخية تاريخ الصومالي بوتلامبا وحما أنت بيشة جنوب الأفريقي وجمعها وجدورتي قدوم في البرلمان كي بوتلام وحن مقر بالك أنا همبري يقول عن مديره مشرعين تكون جوليستي قدوم في البرلمان كأوهري قدوميه مدن عبد الحكيم محمد أحمد قدوم كحيته كواد أبو كات عبد العزيز عبد الله إسمان إيو قدوم كحيان كلامات إسماعيل محمد ورسامي وأبو قادين إياه قوش كقول اسم قدوم كبرمان كا وحنا مسنا إلى يهين دوت كهبون خبرت في عنا أولى إلى هو جاميان برمان كا بطلنا شنط سنة صوران برمان كنا كوه جامين دونان، وجامين وناس إن شاء الله يا رجينيا، وحن رجينيا سدوك على بشرة، جنوا السديد ده ده، السوس عطينا واحد ليه دونتا، طرشة دي مذحونا، يمذحون فجانكا، ينوع رجينيا إنا يسيع الدار ده، هو ناكسن، أود عضو سيرة نوع أود عضي، وحام موقع تمركا، والدرشة دي ما أنت كم موقع، سيدا وناكسن أي، دافورك دافورنانتا إذا أود عضي، وعكوت سيسا بسلاشها. ay gaareen dadka reer Puntland ee xagga dowladnimada ah 20 sano lasoo dhaafay doorasho xor ah xalaal ah oo si nabadeeya u dhacday ayaa ka dhacday maanta Puntland oo adduunku dhan u daawanayay Puntland iyo Soomaaliya oo dhanna emirkaati ka ahayd sidoo kale u dhici doontaa midda bisha 8-deeda insha allahu
waxaan rajeyn idiin rajeynayaa meel kasta aad joogtaanba guul iyo midnimo iyo wadajir ayaan idin rajeynayaa. Aad iyo aad uga mahadsantahay. Dawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadaba naga mudanta waxaan ku soo afmeerinaa warwixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degto iyo caalamka intiisa kalaba oo si toosa inaga imanaya shaashadda muqbaaya caalamiga badda Caswaan 4 TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khaar Dhabaala, dhammaan bahdi ka qayb qaatay habeynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta badda Caswaan 4 TV oo nagaga tegsanta kulankan kulan lamida ku kulmayna kulan.